بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسان داوديال صاحبيال ميل والبوة جوكتان كسو دوادة مركلة إيا فلانقين كسابسن قودهان عالم كا واتوضبادة بشة جينوري لباكون لباتاني أفر قيبتان وحان كوغلا وداق دونا معلومات كسابسن مقالة قزام وحي إسو بدليسا ميل أي شركتها إسرائيل أي كنتي جابيان هوبكا أي صوصاران إيا قودهان هوبكا رير قلبيتكا waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay marinka qasal laga diwaan galiyay cashirka ciidanka Israa'il maanta lagu dhigay xaafada Jenin ee dhinaca daanta galbeed weerarka ka dhacay xarumaha ciidamada Israa'il ee ku leeyihiin dhinaca xadka marinka qasal waxaan eegi doonaa saldhigyada ay ciidamada Israa'il banayn karaan toddobaadyada soo socda maxaa ciidamada Israa'il ka hortaagan in ay qabsadaan ama ay ku guuleystaan guud ahaan dagaalka marinka qasal waxaan kula wadaagi doonaa sheeko gaar ahaneed oo ku saabsan sirdoonka Israa'il oo markala soo bandhigaya sawirka Maxamed Aldayf taliyaha guutada nafta u keentay ciidanka Israa'il sawirkan ma yahay kii saxda ahaa falanqeyn gaar ahaaneed oo arinta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah soo dhawaada markale kamid noqo saaxiibadeena aad baad u mahadsan tahay hadii aan ku hormarno muqaalkan waa mid kamida saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Israa'il waxa uu doonayaa inuu wareysiiyo mid ka mid ah wariyasha ee la geeyay furmaha dagaalka ee magaalada Qasab laakiin xaaladdu mar qura ayay isbeddeshay kadib markii aaga wareysiga uu ka dhacay ay soo weerareen dhaqdhaqaaqa Hamas kadibna wariyaha inda taagtaag ayuu sameeyay ugu dambeynna taliyihii la wareysanaya ayaa ka cararay wariyaha isagoo goobta jooga sida ay wax u dhaceen waa xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'il ee ka dagaalamaya furmaha marinka Qasab guutada ciisadin al-qasaam ayaa shalay weerar adag waxay ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo ay lahaayeen ciidamada Israa'il oo ku yaala waqooyiga koonfurta iyo bartamaha magaalada Qasab waxana guutadu ay bilaabeen in mar walba ay wax ka sii bedelaan istaraatiijiyadooda dagaalka maadaama mar walba israahdaan naqshadan waa la fahmay ay ka guurayaan oo ay la imaanayaan aragti kale oo cusub laakiin magaalada Qasab waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyay in lagu tijaabinayo noocyada kala duwan ee hubka si gaar ahaaneed hubka ay soo saaraan shirkadaha reer galbeedka iyo kuwa Israa'il muqaalada qaarna waxay ku tusinayaan ciidanka Israa'il oo waxyaabaha qarxa inta ay ku soo xireen dhismayaasha ka haray magaalada gabi ahaanba baabi'inaya waxa dareemaysaa marka inay halka u tagin inay la dagaalamaan Hamas oo ay kaliya burburinayaan goobaha dadka rayidka ay deganaayeen sidoo kalena ay duqeynayaan ama ay ka adag yihiin dadka shacabka qubarada dhinaca militarygana waxay leeyihiin muqaalada ay Israa'il ay soo bandhigayso iyo muqaalada Hamas waxa Hamasadooda gaar ahaan leh muqaalada ay soo bandhigayaan dhaqdhaqaaqa Hamas ama guutada ciisadin al-qasaam sababtan waxay tahay muqaaladaas waxay xitaa khilaaf adag ay ka dhex abuureen madaxdii golaha wasiirada waxaana mid keentay in qaar ka mid ah golaha wasiirada aysan is arki karaynin maxay yeelay kuwa waxay qabaan aragti ah dagaalka in la soo gabagabeeyo kuwana waxay qabaan dagaalka in la sii wado kuwa qaba aragtida in la soo gabagabeeyo waxay arkayaan muqaalada Hamas ay soo bandhigayaan iyo ciidankooda oo kaliya darbiye la dagaalamaya oo aan si toos ah marnaba loo arag iyaga oo dagaal toos ah la galay ciidamada Israa'il Major General Faisal Duweyri qabiir dhanka militaryga ah waxa uu leeyahay ciidamada Israa'il way ku adkaan doontaa inay guul ay ka soo hooyaan dagaalka ka soconaya marinka qasa gaar ahaan dhinaca koonfureed sababtoo ah buu yiri waxay la kulmayaan iska caabin aad u xoogan iyo ciidan u diyaarsan in weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqda ay ku qaadan saldhigyada ciidanka militariga oo Israa'il ay leeyihiin maanta ciidamada Israa'il waxay isku dayeen inay galaan dhinaca Jenin oo ah dhinaca daanta galbeed laakiin cashar ayaa loogu soo dhigay miinooyin ayaa wadooyinka loogu aasay dagaal toosana waa lala galay halkaas afar ka mid ah ciidanka Israa'il ayaa lagu dilay toddoba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii guutada lagu magacdaray ama guutada ka dagaalantay dhinaca Jenin ay sheegteen mas-uuliyadda weerar halkaa ka dhacay iyagoo taa ka jawaabayna waxay gantaalay la dhaceen goobo dad rayid ah ay deganaayeen ilaa lix ruux oo falastiiniyiin ah ayaa lagu waramayaa inay xerada Jenin ay ku dileen markii ay duqeeyeen dhacdada qabsatay waa berigii maanta kadib sidoo kale waxaa soo baxay lixda ruux ee la dilay kadibna waxaa weerar uu ka dhacay kontrool ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'il oo mid ka mid ah ciidanka Israa'il ee dhinaca xadka ee iyaga xariiqdeen ku sugan ayaa goobtaasi lagu dilay sidoo kale markii Jenin ee dhibaatada ay kala soo kulmeen waxay bilaabeen inay gantaale ku arqiyaan koonfurta bartamaha iyo dhinaca marinka Rafah marinka Rafah oo kaliya waxaa lagu waramayaa ku dhawaad 20 ruux inay ku dhaawaceen maanta sida oo kale dhinaca Qayonis 4 ruux ayaa lagu waramayaa inay shahiideen tani waa berigi maanta markii ay diyaaradaha dagaalka Israa'il ay duqeyeen dhismayaasha ay dadka shacabka ah ku sugan yihiin xaaladdu aad bay u adag tahay dagaal qaraar ayaa soconaya
قوتاد عيسى الدين القصاب نو واحد شيئين إني سي ودي دونان دقال كدنكا إسرائيل إلا عيدن كودة قدهان لغا ساريو مارنكا خزان أفري لبعتنكي ساعي لصودا في واحد سيوين ورباهين تي أوفلان قينيسا صور أي مركلا أي صودقين تلسك عيدة مدى إسرائيل صور كاس أو أي شيئين إنو يهي محمد ضيف نينكا هوغانكا وهي قوتاد عيسى الدين القصاب oo laf dhon gashay ku noqotay ciidamada Israa'iil ee ku sugan furmaha dagaalka ee magaalada Qasa sawirkan waxa baahiyay afayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari waxana uu shaaciyay macluumaad ku saabsan sawirkan iyo xogo kale oo inay ka heleen kombiyuutarro uu sheegay in ciidankooda ay ka soo qabsadeen ee magaalada Qasa intii howlgalka uu socday kombiyuutaradaas waxa laga helay sawirka Maxamed Dayif oo kaliya sida uu sheegay Daniel Hagari sidoo kale waxa uu sheegay 70 milyan oo dokumentiya ah inay gacanta ay ku dhigeen isaga ayaa sida uu sheegay warbaahinta kadib markii xalay uu la hadlay sawirka markaa waxa ka soo muuqanaya maxamed dayif oo aysan ka qasneen kuna sugan marinka qasa gacanta ku haya lacag dollar aan ku qiyaasay ilaa 100 ilaa 220 dollar inay tahay iyo sidoo kale caag yar oo la sheegay inuu shaah ku cabayay daniel hagari waxa intaas uu ku daray in maxamed dayif xaaladiisu ay wanaagsan tahay hadda isaga ayaa sheegaya xaaladda maxamed dayif inay wanaagsan tahay horey inuu sidan u yiraahdo ama sidan inuu hadlo waxa sabab u ah sirdoonkooda ayaa horey macluumaad qaldan bixiyay oo shacabka iyo qaar ka mid ah ciidanka waxay u haysteen ninkan inuu naafo yahay uu san socon karin madaxa waxyeelay ka soo gaartay laakiin hadda wuxuu leeyahay maxamed dayif xaaladiisu way wanaagsan tahay dhaawac ayaa wuxuu ka soo gaaray dhinaca isha midig sidoo kalena lugta ayuu ka dhuutinayaa laakiin daniel hagari faahfaahin kale ayuu bixiyay oo wuxuu yiri si aan u fahanno militariga Hamas ama gootada Ciise Diin Al-Qassam waxaan u baahanahay inaan wax badan ka ogaano Hamas iyo sida ay u shaqeeyaan sidaas markaan xogta ku helno kadib ayaan iyaga ka guuleysan karnaa waxa uu qiray inay yihiin gooto aanan hal meel loogu tageynin oo waxa uu yiri waa gooto inta badan isticmaalaysa nidaamka dhulka hoostiisa ah oo markaad inta ku ogtahay ay meel kale ka soo baxayaan waana istaraatiijiyadda dagaal yahanada Hamas وغوتوين استعمالا بو يري دغالكا كودي فوو كدقاق داه اما دغالكا غوريلها لو يقانو وحانا او شيغي اني اساقا كلا قدبان قدهان مارنكا قزا يغو استعمالا يقردكا اي هورا او سميستين يدقالا ترابدان لكن هالكا ارين اي او كدواجي وحاي تاهي او داد بدان اي هورا او اوغايين لكن هادا او كبرا رجين اي عيدان كا اسرائيل قده مارنكا قزا قصوغان ان دقاقا حماس اي استعمالا كارتا عجيبا iyaga oo dareeska caadiga ah dharka shacabka wato inay magaalada Qasa ay ku sugan yihiin kadib ay dagaalamayaan waxa laga yaabaa tan in dhinac kale markaan u fasirno hal dhinac kama eegayno dhinac weesaga uu ka yiri dhinac kale markaan ka eegnana waxa soo gala inuu ku banaysanayo dhiga dadka shacabka ah ee magaalada Qasa ku nool sidaan ognahay in Israa'iil magaalooyin ama xaafado dhowr oo Qasa ka tirsan dad badan oo shacab ah ayay ka kaxeeyeen oo ay xireen qaarkood waxay yiraahdeen waa Hamas waxaana ku hoos jira mashruuc kale ee ah in dadka la doonayo si qasaba in magaalada looga saaro in hadalka hadda uu jeedinayo Daniel Hagari waxa ugu yaraan bishii November dhamaadkeedii jeediyay sargaal ka mid ah ciidamada Israa'iil oo wuxuu yiri waxaan la yaabannahay Hamas maalintii oo idil ma arkaysid habeenkiina way kula dagaalamayaan waxa kale uu sargaalkaas uu yiri bishii November inay helaan jiclaa dhamaadkeedii markii heshiiskii xabad joojinta uu socday wuxuu yiri waxaan kale aan la yaabnay maalintii iyagoo dhar cad wato oo xaafada iska wareegaya ayaa arkaysa habeenkiina way kula dagaalamayaan qaabka military marka ay Hamas ay u dagaalamayaan in la fahmo ayaa waqti badan qaadanaysa sida isagaba uu qiray Daniel Hagari waxa muuqanaysa dhinaca kale marka in dagaalka warbaahinta looga sarreeyo Israa'iil sababtoo ah hadallada iyo warbixinada ay soo saaraan waxa laga aamino og yahay muuqaalada cadeymaha wata oo ay soo bandhigayaan dhaqdhaqaaqa Hamas haddaba ninka sawirkiisa uu soo bandhigay ayaan daba joognaaya maxamed dayif waa kuma ninkan maxamed dayif wuxuu ku dhashay marinka qasa ilaa iyo 30 sano ayay israa'iiliyiinta baadigoobayaan ninkan inay qaarijiyaan waxa ay xireen 1989kii isaga oo 16 bilood ku qaatay xabsi ku yaala gudaha israa'iil 2002 maamulkii falastiiniyiinta ayaa sidoo kale xabsiga dhigay laakiin markii dambe waa isfurdaamiyay markii uu dhacay howlgalkii intifaada ee marinka qasa kadibna waxa la sheegay in uu aaday dhinaca Hamas waxana uu aasaasay gootada Ciise Diin Al-Qassam oo la rumaysan yahay inuu isaga gacantiisa ku qoray ciidan badan oo gootada ka tirsan iyo saraakiil dhowr oo soo saaray welina uu yahay maskaxda ka dambeysa weerarkii 7 Oktoobar lagu qaaday
gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiinta marka si ay u baabbiyaan madaxda Hamas waxay soo saareen howlgal cusub oo lagu magacdaray Indigo. Howlgalkan waxa bilowgiisii ay ugu talagaleen inay ku qaarijiyaan madaxda ugu sarreeya Hamas waxaana ay iskaashanayaan hay'adda sirdoon ee gudaha hay'adda sirdoonka ee Mossad iyo sirdoonada kale ee Israa'iil la shaqeeya ku sugan gudaha wadamada gobolka. Howlgalkii ugu horeeyay ee Indigo lagu magacdaray waxa uu ka dhacay magaalada Beirut waxaana lagu dilay Saalax Al-Caruri iyo mas'uuliyiin kale. وحنا الشيخين حدا إني دونيان إني قارجيان يحيى سينوار محمد ضيف يهوغان سرو كتر سن حماس كواس وكسوغن مارين كقزة يميل مغالا دا كبحسن لين عكالة قبي هامبا وحا حكا دوين غلاي ودا هذا الذي لدوني إن محابيس تلا يسكو دافسدو إن كسو هادا مرايكن كو ودا دادال بدانو لدوني إن ودا هذا الذي سيديب لوغو لابتو وانا ساوكتا او سعودال كيسا أفراد ودامادا باريغا دحي او كويميد وزير كارمه دبد دولة أمريكا أنتوني بلينكين وحو هدى وكسوغن يهي دالكا جوردن وحانا او شلي او تغي مغالا دا استنبول دالكا توركيغا كدي وحو كغسي قدبي دالكا غريغا وحا هدى وكسوغن يهي دالكا جوردن وحانا او تغي دونا ودامكالا او غوبالكا إساغ او دونيا إن لغا قيب قاتو دادالكا لغو سي دينيا محابيستا او ويرانا لغو سو غبا غبينيا دغالكا maraykanka wuxuu doonayaa dagaalka marka la soo gabagabeeyay kadib in laga fakaro dhismaha in maamul loo sameeyay marinka qasa waana arinta isku fahmi la yihiin Israa'iil iyo maraykanka oo Netanyahu qorshe ayuu doonayaa Israa'iil maraykankana qorshe kale ayaa uu doonayaa xaaladda guud marka la eego dagaal ayaa soconaya dhimashada dadka rayidka 32 kun oo ruux ay ku dhawdahay dhaawacu intaa waa uu ka badan yahay dhaqdhaqaaqa Hamasna todobaadkan gantaalo lama diwaan gelin oo ay ku tooreen dhinaca Israa'iil gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale laakiin howlgalka dhanka dhulka ah ayaa si xawli ah ku soconaya waxa laga baqayaa saldhigyo kale oo ciidamada Israa'iil leeyihiin inay dhawaan isaga baxaan gaar ahaan bartamaha saldhigyada ku yaala iyaga oo goobo cayiman hadda doonaya inay ciidamada Israa'iil ay ku soo haraan wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugu wadaagi doonaa insha Allah nabadgelyo